maanta tahay maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka Soomaaliland, tahayna maalintii koowaad ee ololaha xisbiga talada dalka haya ee kulmiye, ayaa Ameerika caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko lambarkiisuna yahay codayntu. Tuusiroowan ayaa maanta cududiisa ku soo bandhigay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa iyo sharayada waaweyn ee magaaladaasi. Kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa Ameerika ayaa si weyn isugu soo baxay xafiisyada kala duwan ee uu Ameerku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaasi kadib waxa uu Maayirku xadhkaha ka jaray xafiiso tiro badan oo noqonaya goobaha loogu ololeeyo. Ana uu Maayir Cabdiraxmaan Solteeko, Maayirka magaalada Hargeysa, kula hadlay kumanaan taageerayaashiisa ka mid ah xafiisyada kala duwan ee uu ku leeyahay degmooyinka magaalada Hargeysa. Dadka shacabka ayaa u ballan qaaday inay codkooda ugu hiilin doonaan mar labaad. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiid Solteeko: Alhamdulillah Rabbil Caalamiin وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وما هتسنتهين تاجه ياشي حفيز كان يتاجه ياشي لأنه بيفتحوا يد سووا ذلوجين إن الله بضبع حاوت الروح حاوت يكون هذا المان تفعينه وحاوت الجول شنو حسن حيد إلى هنا حريصي شنا كوا غابية وحين قبل هذا إن هل كان إن إنه حفيز ذي نفرنه ما أنت هو مالوين دبلدجي وين هذا الخصوصة يبقى هذا ناي أنت إنه حفيز ذي تري كانوا من ترينا إن شاء الله تعالى balanteen waa maalinta codka yeynaan laga seexan sida dhigan ed maanta u soo wada baxdeen ed u wada joogteen ee xilliga magaaladu u xidhan tahay waxaan leeyahay taageerayaasha kulmiye meel kasta ay joogaan ba guul waxaan leeyahay taageerayaasha aniga iyo xilliban Yuusuf Kaweena waxaan leeyahay guul insha Allah taala insha Allah taala balanteen waa maalinta codka 201 iyo koofiyada إن شاء الله تعالى أساسا كبر بلنتين وهاي تاي أدباء وما سنتهين عيد والباب بس كده يخيا عيسى تسقوبني ما نمارنا عبدك ريح ما نمارنا واحد نمارنا سلمان عبا هي نكسو قوبنا إن شاء الله ما أنت هو أسلوب تالا إلى الله يا عيد عيد معا يسو ما أنت حسبي لك لنا هو ودين إنسان سلاس يقول ويا بلنتين بلنتين وما أنت توش هذا يا ما كله أحمد قني ستار تي في حول هذا الله عجوه حرفظها علم الكوري وهنا أنكو حرنا ودق دقيح الجود الشدة حسل الشدة ما هذا حقيقي ذهب شيل باكو عنه كدر شدة ذهب شيل ku hel lacagtaada ii dhahab adiga oo nisaawlo in qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International ka furo Dahabshiil Bank International akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidha account-kaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group